qaarkamida salaadiinta ganacsatada iyo haldoorka gobolka Togdheer ayaa hoteelka balaase ee magaalada Burco munaasabad qada sharaf ugu sameeyay bilaa raflo guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu xasuusto waxqabadkii dowladdii Soomaaliya la isku oran jiray ay ka hirgelisay gobolka Togdheer. Odayaal Salaadiin Culimaawdiin, mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay bilaa raflo guuleed soo geli kara oo aan xamuul sidiin ma dhici karo ama waa inuu cunno sida ama waa inuu dhagax sida waa inuu wax soo qaadaa baabuur kii maaragtay maxay tahay marka waxa weeye maaragtay waa waxyaabaha inaynu ka baranno waxa weeye waa layskama kaa jeclaa ee waa wixii aad qabatay ee taariikhda ku gashay waxaana runtii u soo jeedin lahaa bilaa haddii uu xagga kan somalilan ka damcana waxa weeye somalilan waa sharifaysaadoo hadduu ma garanaysa maaragtay hawsheeda iyo soo gelayo haddii xaggaa meesha u baahan in wax laga qabtee soomaaliya ay tahayna waa qolada aan kula talin lahaa warbiloo kale ka faa'iidaysa kolle haddii aadeen wax garanaysaan waxaa la libaax nin galay iyo nin galaday buu og annagu haddaanu reer Togdheer nahay ama somalilanba nahay qofkii waxna tarayna waanu ognahay kii waxna yeelayna aan erbilo waa ognahay waxaan kugu soo dhaweynay waxtarkii aad noo geysatay ayaan kugu soo dhaweynay ku wada faraxsannahay imaatinka bilaa rifle guuri waa meel wax ku jira aanaan ictiraafno intaasaanu horta filaynaa qalbi fiican baan kugu soo dhaweynaynaa salaam wanaagsan baan kugu soo dhaweynaa cadadka qur-aankaan kugu soo dhaweynaynaa ka tag qolaha gobolada la yidho maayarada iyo golayaasha deegaanka isugu yeedho kolle waxaad nooga tagtaa bal qaabka wax loo dhisiyo qaab wax loo raaco waxaad waqtigaa wasiirka weyda gobolka diiwaanadii soomaaliya ee raggii ka horreeyay mulkadaha bixiyana leeg la qato maxamuud ibraahim axmed axmed xasan muuse adigoo bilaa rifle guuleed ah ay ku qornaayeen oo ka koobnaa degmada shiikh degmada ood weyne degmada burco iyo degmada buu hoodle anigu amaanta waan gudoosiinaya hagoob wataanu hagoolkaasaan gudoosiinaya sababta anu gudoosiinayaana waan idin sheegaya sababta waan idin sheegaya bila wuxuu inoo yimid bila rafle guuleed wuxuu inoo yimid isagoo hagoolsita wuxuu inaga tagay isagoo hagoolsita wuxuu inagu soo looday isagoo bila hagoob annaga sharaf iyo maxaan ku dhahdaa qadarin iyo culays waxaa noogu filan iyo inaadna jeceshihiin waxaa noogu filan say u soo dhaweyseen adeer bilo rafle guuleed waa inuu ogyahay kusadi awooddii ku magacaaban yahay oona qofkaasin awooddii lahay aan ogeyn waa inaanu dantiisa iyo ka saaxiibkii iyo kareerkeeda eegne inuu danta guud u tusaa qofkani inuu isaga u dareynayo waxa u suurtageliyeyna waxa ahayd wax alla wixii danta guud ee ummadda ka dhexaysay iyo culays ka saaray wax gaar uu leeyahay iyo guri ujeeb calaamsan iyo cid asaabi leeyo raadinaya wanaag idiin sameeya waa abaalguda hay-ad ay abaalgudkii un qayb ka mida weeyaan war ilaa taariikhda wax qoreyse in lagaga daydo qof waliba inta uu markaa dee ku beegan yahay ayaa farxad noo ah munaasibadahan isisaaran ee aanu ku soo dhaweyno bilo rafle guureed oo bilo rafle aan u naqaano nin reer Soomaalilana aanu u naqaano nin reer Togdheera oo halkii cumar dheere hargeysa kaga jiray uu maanta kaga jira halka ugu dambeyntii bilo rafle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Burco tahay meelihii aan xasuustiisa ka biine isla markaasina uu ku faraxsan yahay horumarka iyo nabadgelyada guud ahaan ka jirta Burco iyo Soomaalilan haddaan afar sano dhammaysan lahaa inaan Burco wax kale aan ku bedeli lahaa idinka waad maqashaan magaca Togdheer Togdheer waad maqashaan magacan Togdheer la yidhaah gobolka anaa u baxshay maantana kursigii aan ku fadhiyey markii aan magaca bixinayo waan soo arkay geesta kale waxa uu soo kormeeray bilo rafle guuleed subaxnimadii saaka jaamacadda magaalada Burco iyo sidoo kale warshadda hilibka isagoo sidoo kalena socdaal indhaindhayna ku tegay madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco oo xilligan aan shaqaynin waa maxamed mataan gablax maxamed mooto ariel tv magaalada Burco